السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلنتي وناكسن ميل الباجوكتان يسيك استوان نولا سعوتا ساحب يال كسور دوادا ورك قضبادا هاد كدا وندون تانا وحا كمي نقندون وركي ودن بييه حالدا بلد حاو يو جواب الدولة كينيا دقال كاسي سومالي دا اسمامو الكمنديرو كهالي ريماسي دولة سومالي وبينيسين فسح دي جاد كي لغا كيني جري ودن كينيا قور وكهور يمده تنازل لو سميوه مدحوين ياشا بوتلان إيا جبلان أحمد محمد إسلام إيا سعيد عبدالله دين وضو بداس إيا كوكاله وفافاسن أياد حل تبنتان واركينا كودا وندون تاني وديار قروبا واركي وفافاسن وحاني دين كعود سنينا سبسكرايب إناد سارتان جانال كسيدو كلتانا آد سي شير غريسان أصحاب تكلتا سيو غارو سيدو كلتو بارتا فايسبوغا مبيج كان لين هاي إنا ديادنا لايك سارتان سي شير غريسان أيان إذن كعود سنينا ماركله سود وادا صاحب بيان وراركا كيمانا يا قبل كجدو أيا وحي شيغيان إن ماان تاي ديگن تاي حالة دا ديگمدا بلد حاوو اي قبل كاسي كدي ماركي عيسا عديه اللا سود آفاي كودا غالامين ciidan ka dawladda Soomaaliya iyo kuwa uu hoggaaminayay wasiirka amniga ee maamulka Jubaland Cabdirashid Maxamed Xasan Cabdirashid Jana degmada balad xawo waxa gacanta ku haya ciidamada xooga dalka mana jiro wax rasaasa oo saacadihii ugu dambeeyay laga maqlay gudaha magaaladaasi saraakiisha laamaha amniga ayaa waxa ay sheegeen in amnigu uu yahay mid wanaagsan isla markaana la isku halayn karo inkastoo dadka shacabka magaalada balad xawo oo aan khadka taleefanka kula hadlay ay noo sheegeen in ay xaaladu cabsi tahay aynana ka soo bixi karin guryahooda inta ay xaaladu iska bedelayso sidoo kale waxay sheegeen inaysan wax badan ka ogaan karin xaaladii ka dhacday magaalada balad xawo dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay bilaabeen in ay dib ugu soo noqdaan qaarkood guryahooda kuwaas oo horey uga barakacay dagaaladii ka dhacay halkaasii dhinaca kale saraakiil ka socota dawladda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda ku wajahan balad xawo si ay u soo qiimeeyaan xaaladda guud ee magaaladaasi sigastaba xaaladda balad xawo ayaa isku bedeshay mid dagaal ah kadib markii habeen hore ay weerar ku soo qaadeen ciidamo uu horkacay wasiirka amniga ee maamulka Jubaland dawladda Kenya ayaa waxay dhankeeda beenisay eedeymaha ay u jeedisay dawladda Soomaaliya ee ah in ay ku lug lahaayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada balad xawo wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Dr. Fred Matiang'i ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay oo ku tilmaamay dagaalka balad xawo mid ka dhacay gudaha Soomaaliya wax lug ah kuma lihin dagaalka mana jiro cid ka tirsanayd ciidamadeena oo u talowday dhinaca Soomaaliya marka ma garan karo waxa ay ugala jeedaan arintaas wax lug ah kuma lihin dagaalka waa dagaal Soomaaliya dhexdeeda ayuu yiri wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka dalka Kenya Fred Matiang'i hadalkan ayaa imaanaya xilli wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo ciidanka Kenya ku eedeeyay in ay ku lug lahaayeen duulana la doonayay in lagu qabsado magaalada balad xawo sidoo kale bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Soomaaliya ayaa waxa lagu dhaliilay laguna dhaleeceeyay dagaalka balad xawo oo ay sheegeen in maleeshiyada lagu soo hubiyay gudaha wadanka Kenya ay soo weerareen magaalada balad xawo sida lagu sheegay waraaq ka soo baxday xafiiska wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya dadka ku nool magaalada Mandera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay ka walaacsan yihiin colaadda soo noqnoqotay ee ka taagan magaalada balad xawo ee dhinaca Soomaaliya kadib markii ay isniintii ay ku dagaalameen ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata wasiirka amniga Jubaland dagaalkaasi oo khasaare badan dhaliyay ayay dadka shacabka ee ismaamulka Mandera waxa ay ka cabanayaan in dhibaatada halkaasii ku soo laabatay ay saameyn ku yeelatay welina ay dhibaatadu sii socoto
bilow aadan kerow oo ah sanatarkii hore ee ismaamulka mandera ayaa waxa uu bbc da u sheegay in dagaalka ka dhacay balad xawo oo markasta saameyn ku yeelanayo dadka ku nool mandera maadaama labada magaalo ay daris yihiin waxa uu intaasi ku daray in dagaalkii shalay ka dhacay balad xawo uu horseeday in mandera uu ka go'o khadka internetka iyo guud ahaan isgaarsiinta sida uu sheegay Mandera iyo balad xawo waxa u dhaxaysa wada yar 100 mitir aan gaarsiisnayn mar allaale markii lagu dagaalamo magaalada balad xawo dhibaatooyin badan baa ka soo gaara dagaaladaasi dadka shacabka ee ku nool magaalada Mandera taasi oo mar walba dhibaato iyo walwal iyo walaac nagu haysa ayuu yiri sanatar kii hore ee ismaamulka Mandera bilowadan kerow haatana galmudug saraakiil ku agdhow madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaari qorqo ayaa waxay sheegayaan in uu ka hor yimid fulinta dalab ay soo jeediyeen madaxweynayaasha jubbaland iyo puntland kaasi oo ku aadanah doorashada soomaaliya ila wariyada ahli helayo ayaa waxay sheegayaan in wada hadal khadka taleefanka oo ay yeesheen xubnaha beesha caalamka iyo maamulada puntland iyo jubbaland logo ogolaaday labadaasi maamul in wax laga bedelo qodobada muranka uu ka taagan yahay ee doorashada Soomaaliya maamulka galmudug ayaa la sheegay in dankooda ay diideen iyaga oo sabab ka dhigay in aysan macquul ahayn in markasta sida ay rabaan loo yeelo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe iyo Saciid Cabdullaahi Dini madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland taa beddelkeeda qorqor oo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa doonaya in shir guud la isugu yimaado marka hore si dhammaan looga wada hadlo arrimaha taagan balse aysan xal ahayn in dhinacyo gaar ah loo liciyo qaanuunka ama wixii lagu heshiiyey qorqor ayaa markii uu ka dhinac hadlayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble toddobaadyo ka hor waxa uu ku dhawaaqay doorasho aan loo dhammayn waxa uuna weeraray Axmed Madobe iyo Saciid Dani isagoo sheegay in uu ka heli waayay jawaab uu ka sugayay wakiilka qaramada Madobe oo ka duulaya tabashada galmudug ayaa axadii waxa uu safray dhul samareeb waxana la sheegay in uu arrimo ku saabsan murankaasi kala hadlay madaxweynaha maamulka galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqod inkasta oo maalmahan laga dareemayay siyaasadda Soomaaliya isu soo dhawaansho ayaa haddana la soo warinayaa in dhinacyadu ay si kala tagayaan kadib markii wax laga bedelay qaar ka mid ah qodobadii la isku haystay loona yeelay sidii ay rabeen Jubbaland iyo Puntland dowladda Kenya ayaa waxay ku dhawaaqday qorshe ay ku soo iibsanayso gaadiid farabadan oo ay u adeegsan doonto sida ay sheegtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo mararka qaar weeraro ka fuliya meelo ka mid ah waddanka Kenya. Wargeyska The Star oo soo xiganaya saraakiil sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in 118 gaadiidka dagaalka ah ay Kenya ka soo iibsanayso dowladda Turkiga si ay ugu adeegsato dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab. Afayeenka ciidamada difaaca ee waddanka Kenya Ziboro Kioka ayaa waxa uu sheegay inuu gabagaba marayo heshiiska ay ku soo iibsanayaan gaadiidkaasi walow aysan shaacinin shirkadda Turkiga ah oo ay heshiiska la galeen kana iibsanayaan gawaarida. Gaadiidkan ayaa afayeenku sheegtay in ay sidoo kaleeto u adeegsan doonaan ka hortagida weerarada iyo miinooyinka Al-Shabaab waxayna wargeyska The Star uu shaaciyey in Kenya ay gaadiidka ku soo iibsan doonto lacag dhan $70 million. Talaabadan ay gaadiidka ku soo iibsanayaan dowladda Kenya ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii bilihii la soo dhaafay ay kordheen weerarada qaraxyada miinada ah oo ay Al-Shabaab ka fulinayaan meelo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya. Ugu dambeyntiina dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in si khalad loo qaatay war ay maalintii shalayta ahayd sheegeen u ahayd in qaadka la fasaxay. Xilli saacadihii la soo dhaafay aad loo hadalhayay in dowladda Soomaaliya ay dib u fasaxday jaadka miirooga ee laga keeni jiray dalka Kenya ayaa waxaa warkaasi beeniyay dowladda federaalka ee Soomaaliya.
wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in hadalkii uu shalay warbaahinta u sheegay si khalad ah loo dhigay isaga oo aan soo hadal qaadin jaadka laga keeni jiray waddanka Kenya kaasi oo Soomaaliya la geeyay jiray wasiirka waxa uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa in uu ka jawaabo jaadka hireeriga ah ee laga keeno dalka Ethiopia oo dad badan ay sheegeen in dad gaar ah uu u xiran yahay waxa uuna sheegay in cid walba ay la soo degi karto ugu dambeyn wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu sheegay in cid walba oo doonaysa in ay jaad ama qaad dalka keento in ay qaadato ruqsadda ay ku keenayso sidoo kale tan ay iska bixiso canshuurta dawladda Dawladda Soomaaliya ayaa 11 bilood ka hor joojisay qaadka sababa la xiriira cudurka COVID-19 oo kiisas kamida laga helay dalka hase yeeshee markii dambe ay si gaar ah u mamnuucday in la keeno Soomaaliya jaadkii ka iman jiray waddanka Kenya halka kan Ethiopia uu si caadi ah dalka u yimaado taasi oo dad badan ay u fasirteen arrimo siyaasadeed waxaa Soomaaliya iyo Kenya muddooyinkii u dambeeyay ka dhex taagnaa khilaaf diblomaasiyadeed kaasi oo gaaray ururada igada iyo midowga Afrika gudahan daawadayaal waxaan xilligan intaasii ku soo gabagabeynaynaa warki tan iyo intaan warka xiga ku kulmi doono waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabad geliyo